daawadayaasheena ku xiran guuxa wararka tube waxaan halkan idinkugu soo gudbineynaa barnaamijkeena gaarka ah ee xogta guuxa wararka tube oo alaaba aanidinku bayaanino xaaladaha kala duwan ee aan isleenahay daawadayaasha baahi weyn ayay u qabaan inay xog dheeraad ah ka helaan haddaba xogta gaarka ah ee guuxa wararka tube waxaynu diirada ku saaraynaa xaaladihii ugu dambeeyey dadka kasoo jeeda koonfur galbeed soomaaliya oo lagu waramayo ciidamada puntland in howlgallo ay ku qabqabanayeen siyaabo kala duwan ayaa arintan baraha bulshada loogu hadal haya islamarkaana kayla dhaan xoogan ayaa ka soo yeereysa waxgaradka kasoo jeeda deegaanada koonfur galbeed oo arintan siyaabo kala duwan u dhigaya puntland haddii aynu ka hormarno faahfaahinta xogtii ugu dambeysay ee howlgallada lagu beegsanayo dadka kasoo jeeda koonfur galbeed soomaaliya ayaa waxaa dad badan ay ku sifeynayaan in arrintan ay timid maalin un kadib markii weerar xooggan kooxda shabaab ay ku galeen xabsiga ugu weyn magaalada boosaaso islamarkaana weerarkaasi uu dhaliyey in ku dhowaad ay sheegtaan kooxda shabaab afar boqol oo qof in ay ka sii daayeen xabsiga ugu weyn magaalada boosaaso oo xili saqdhaxa ay qaraxyo iyo dagaal toosa ay ku galeen islamarkaana maxaabiista la deeyay ayaa la sheegay ugu yaraan boqol iy kontan ka mida in shabaab ay ahaayeen qaarkood dil ay ku xukumnaayeen qaarna ee ay ahaayeen kuwa xukunsugayaal ah sidoo kale dadka la deeyey dhammaan al-shabaab ma ahayn ee waxaa jiray in dad kale ay ku jireen oo qaarkood tuoganimo loo haystay ama falal kale oo deymo ay ka mid tahay loo haystay madaxweyne saciid cabdulaahi dani waxa uu tegay ee habeenkii la weeraray maalinkii galabkii dambe ayuu ka degay magaalada boosaaso isagoo wata ee tuutaha ciidanka eepuntland lagu garan ogyahay saciid cabdulahi dani ayaa xilligaas waxa uu si gaar ahaneed u muujiyey daawadyaal in ay aad u uga xun yahay siday wax u dhaceen kulammo ayuu la qaatay saraakiisha ammaanka wuxuu kala hadlay siday wax u socdaan shalay wuxuu la hadlay warbaahinta wuxuu sheegay cid kasta oo ay ku caddaato in puntland ay tallaabo ka qaadi doonto laakiin nasiib darro

waxa ay ganacsiyo waaweyn ku leeyihiin meelo ay ka mid tahay boosaaso garawe iyo qardho waxaana ciidamadu la sheegay in ay qabqabteen dadkan oo kasoo jeeda beesha raxweyn hadii sida kale aanu dhigno ama digil iyo merifle ilaa iyo iminka xogaha lagu baahinayo baraha bulshada marka la eego waa kuwo isa soo taraya oo marba la leeyahay maamulka koonfur galbeed soomaaliya indhaha ayuu ka qarsanayaa dadkiisii uu maamulka u ahaa oo lagu gumaadayo qeybo ka mida maamulka puntland wararku waxay sheegayaan in arintan ay tahay mid ciidamada maamulka puntland ay joogayaan ay doonayaan inay uga hortagaan guud ahaanba in weerar kale kooxda shabaab ay kusoo qaadaan magaalada boosaaso iyagoo u tirinaya dadka ka imaanaya koonfur galbeed soomaaliya inay u badan yihiin dadka ee ka tirsan kooxdaasi in kastoo kooxda shabaab ay ku jiraan dad aad u badan oo qabiil gaara aan loo aanayn karin haddana arintan ayaa waxay noqotay mid ay si weyn uga xumaadeen dadka ee baraha bulshada caanka ka ah ee social media activist loo yaqaano ee kasoo jeeda koonfur galbeed soomaaliya kuwaa oo ilaayo iminka soo bandhigaya xogo la xiriira dadka ilaayo iminka ay wateen ciidamada ammaanka maamulka puntland islamarkaana aan la ogeyn raq iyo ruux halka ay ku dambeeyaan toddoba iyo toban ka mid a dadka la watay waxaa la sheegay in ay kasoo jeedaan e hariyaan beesha lagu magacaabo oo markaasi degta koonfur galbeed soomaaliya ee waxaa la sheegay beesha leesaan E, dl omr iyaguna ka tirsan inay e, ka maqan yihiin daddan aa waa dhalinyaro dadkan la watayna oo ahaa aah oo markaas badnaa wareejinawaaabusada muhiimsida dark alaaba kale aaaannolosha sidoo kale dadka lalayahay e, beelaha e, kasoo jeeda koonfur galbeed somaalia ee ku noola magaalada boosaaso ayaa waxa kamida e, beesha hadame dad udhashay oo iyaguna la sheegay todoba iyo toban qofood in ay jiraan o la laa-yahay raq iyo ruux dhammaantoodna waa dhalinyaro e waxaa sidoo kale ka mid a jiroon beesha lagu magacaabo kob iyo toban ayaa iyaguna markaasi laga layahay luway kooxda ama la dhahayo qabiilka lagu yeelo waxa iyaguna ay markaasseegnan oo barahabulshada lagu hadalhaya in dadan sadex iyo toban qofood raqiyoruux aa meel lagu hann kuwaoo dhalinyaro soomaaliyeed oo ganacsato ahaa guryahoodana loogu daatay sidoo kale jile ayaalasheegaya beeshalagu magacaab san qofood inay tirsanayaan inay ka maqan yihiin oo ciidamada buntland ay si la tageen dabare ayaa ka mida oo dega koonfur galbeed soomaaliya si weyna loo yaqaano waxa iyaguna ay sheeganayaan in lix qofood ay layihiin oo dhallinyaro soomaaliyeed ah oo reer buntland ahaa oo markaasi buntland ganacsiyo kala duwan ka waday sidoo kalena yantar ee beesha lagu magacaabo afar qofood ayay sheeganayaan in ay ka maqan yihiin hubeer toddoba qofood ayay sheeganayaan beesha eelina sideed iyo toban eqofood ayay sheeganayaan boqol hore beesha lagu magacaabo laba iyo toban qofood ayaa iyaguna ay leeyihiin ciidamada puntland ayaa naga watay ilaay iminkana ma garanayno halka raq iyo ruuxba ee lala aaday waxay ku eedeynayaan in amarkan uu kasoo baxay madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdulaahi dani markii uu tagay magaalada boosaaso iyadoo markaan taarikhda dib ugu laabno aysan ahayn markii ugu horeysay oo dad kasoo jeeda koonfur galbeed soomaaliya si gaaraaniyd logu tuhumo inay ka tirsan yihiin al-shabaab ama kooxaha argixisada ay xiriir la leeyihiin tanii markii exukunka uu yimid ee madaxweynahii ka horeeyey siciid cabdulahi dani kaned sii horeeyey cabdiweli gaas e waxaa soo baxaysay in si gaar ahneed loo bartilmaameedsanayay dadka kasoo jeeda koonfur galbeed soomaaliya oo lagu eedeynayay in amni darro ay abuurayaan sidaa daraaddeedna aysan suuragal so ahayn in ay ku noolaadaan puntland amni xumadana ay ka sii shaqeeyaan sidoo kale cabdiweligaas <laughs> ayaa horay wuxuu u yiri e wiil e bakool amba baydhabo amba buur ha kabo ka yimid oo dacas wata

Saya nin. garbaha ay u saaranyihiin macawiis islamarkaana u muuqda in macawiisyadaas iyo waxyaabahas kale dharka wreeiukudhexwareegayo e, magaalada boosaaso islamarkaana dadka uu e, ka iibinayo kiin arintan maamulka puntland ayaawaxaa looga fadhiya in jawaab uuka bixiyo halka laga codsaday maamulka koonfur galbeed somaalia madaxweynhiisa cabdicasiis xasan maxamed laftgren in xaaladan murugsan uusoo farageliyo iyadoo ay jiraan marka lagasoo tago dadka reer puntland ama beelaha puntland dhistay e, degan ay jiraan beelo badan oo soomaaliyeed oo halkaas ku nool oo tabasho aan qabin laakiin tabashada ay ku foorarto dhinaca beelaha ka soo jeeda koonfur galbeed soomaaliya oo waxaa u gaara yeelay mar walba oo tuhun uu yimaado in dadkooda la tuhmo ilaayo iminka si rasmi ah aan loo garanaynin xogta gaarka ee guuxa wararka tub ayaad ku daawaneyseen guud ahaana intaas <laughs> ayaan kusoo gabagabenna muuqaalk hadiiaaddhamaysatay waxaan ka codsanaynaa in aad gebi ahaanba lasii sheergarayso asxaabtada kale si xogta dhabtaah qofwalba uu u ogaado likta sheerta qaybta commentga in fikirkaagaangu reybta wka codsanna si dhiirgelinanagu noqoto maadsaned